Direi dalka Nigeria daawada leentaas waa qayb ka mid ah qodobadeeda warka ugu door koroon lehatan waxaad ku soo dhawaatan iyagoo faahfaahsan musharax Cabdirashiid Maxamuud Caatay oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kormeer ku tagay xeebaha galbeedka Soomaaliland ay ka socoto qaadashada kaararka cod bixiyasha golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka sida warkani noogu yeegay Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Daahir Caatay oo u sharaxay golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo xildhibaan Maxamed Barre Ibrahim oo u sharaxay golaha deegaanka ee degmada lagu hayo maalmihii ugu dambeeyay wacyigelin la xiriirta diiwaangelinta codbixinta ka waday deegaanada hoosta gobolka Awdal oo ay ka socoto isdiiwaangelintu ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay deegaanka Damaasha oo hoostaga degmada lagu hayaa waxaana soo dhaweynta xildhibaanada ka qayb qaatay bulshada kala duwan ee deegaankaasi isxaar wareysi iyo soo dhaweyn kadib waxaa dadka deegaankaasi ee baaq dheer u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kuwaas oo ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan uga qaado xayiraadda daama deegaanka Damaashu uu ka mid yahay deegaanada ay xayirtay xukuumadda Soomaaliland inamada xildhibaanada ee noo yimiday iyo shaqaalaha la shaqeynaya in badan baan salaamaynaa waana soo dhaweynaya Damaasha marka aan ka idhaaho kaarkan maanta la codaynayo ee inamadani u ololeynayaana intan isugu timiday waa danteena wey inaan soo qaadanno meeshuu jooga baan ugu tagno oo bulshadu soo qaadato xaq bay u yeelatay kolkaad kaar keesho wixii aad yeelaysay dambe aad ku taala laakiin kaarka soo hela qof kasta meeshuu joogo waa inuu Damaasha yimaado waa inuu goobta laga codaynayo tago haduu lu ku tago iyo haduu gaari raacaba qolada madaxda iyo mas-uuliyiinta madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa annaga goobaha xayiran ee la og yahay Soomaalilandu ay xayirtay ee xaqdarrada lagu xukumay rudmaanka ku xidhan baan nahay haddii qofka muddo la xayiro oo la xukumo dee xukun wuu ka dhammaadaa laakiin rudmaan waxa la yidhaah aan ku xidhannaayo lanuuma sheegin intaan xidhnaanayno debiga aan galay la nagu xayirayna weli lanuuma sheegin dembiga waxaan halkan maanta ku soo dhaweynaynaa musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada Cabdirashiid Maxamed Daahir iyo xildhibaanka golaha deegaanka Maxamed Barre oo ka soo jeeda beesha deegaankaygu yahay Damaasha iyo goobaha ay Soomaaliland xayirtay gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa waxa weeye waxaan leenahay waad mahadsantihiin insha allah haddii aanu nahay reer Damaaleed codkayga waad helaysiin idinku taa halkaa baan ku dhaafayaa waxaan ka hadlaynaa oon baa ku diraynaa fariin dheer maamulka Soomaaliland dowladda Soomaaliland baaq baan u diraynaa fariintaan u diraynaa waxay tahay annagu maadaama nahay goobaha xayiran ee Soomaaliland ay u diiday inay geyso sanaaduuqda codbixinta oy dalka wax la yeeshaan maadaama nahay xildhibaanada iyadu kuwa dhacamahay oo soo baxaw waxaana ka codsanaynaa dowladda Soomaaliland xildhibaanka iyagu maadaama uu dadkii u codeynayay goobihii ay ku noolaayeen ay xayireen inuu yahay mid sidaan u soo magacaabana u hirgalaya wax naga dhici karaa ma jirto nimanka noo soo banaanbaxay haddii muwaadiniinta barbaarta ee dalka ee Damaasha waan ku mahadsan yihiin 90% annaguna waan ku soo dhaweynay diiwaangelinta wacdigelinteeda u socdaan dadka degmada degan
شیعاتا آودال دمان لحظا گوبد احیران داد که جوگی صد نکاس هنبا فاتین ودن کوگا و عض بحیان وی که عاجزین و حویی بابور لغو دابره و میل خیلی لغو گیو یا صد نکاس هنبا هست. عض محان راهی هر کار گله دیگر که خورک لگا فاتین ای ویمادو عض ای که قدری مجرتو مید کاستا و حکومت هر کوچوگا کی گری وایانه مرد دلعب که جرا آنن دافرسال حق دل کی سمالیه. لكن محان نقول عضي لحلا جوابات ضدكم ما وضع سبته بحكره وحلق دان كوه جردك تي باجرة كوه لبك بحين باجرة كم ما تي باجرة هذي أي هركا لبك هنا قفقة صوبيح الهاين كم بصوبيح يكون خلنا ويا هريا سبب طاعة دقمة أنا ذهين هركا تراهو دقمة أنا ذهين أنا دقني كوه بانك صوفتين يا تراهو دبقل هذي أي هركا جو. وقدم بين تين وحاب برشاد دجان كاسيلها ليحل لبان عبد الرشيد محمد داهر عاتي يحل لبان محمد بره إبراهيم وبرشاد دجان كاسي كل الدردارمين يستوان قليان وهاي تجان جوابها يكسع تديوان قليتو مدام بعيد هذين يحق ولا يهينين يستوان قليان سلام مركان يقاتان كارك عود بحنتا سمركا يدور شدو تيمادو أيو دورتان قفكا يدونيان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام دمانتي رياض ملاد صدفي عن نصر دويسين قيمها بدن معكوا هذا الكيدود شفتين سوسة بعدين أذ بني كم هذا علينا مركه هراء أذ بنا نم هذا سنتين سلام تكذب وفت بنا نقص عنيك عن خصو بحنا هرجيسة كل واحد مننا نجوبي بالوعي قلنا قصوا من ضدك نكو عي قلنا إن معكوا هذا خيب قاتن توان قلنتا كل يوم تانون مننا تصوم بهيد واحد كله كان بيني واحد كله الله نمن سعن وحنوني من كل وين ندت كن كوع يقولنا إن محاك ولا استيوان قليان استيوان قلين تنو نوجنا هاي كل ينا دم يلاو مرينا حاول يكون شفت حاول بدن الله قليو سادرت بيننا كل يرنو أو ندت كن نسورن محاك ولا مر هذا نسافر قلنا أو نسكدينو محاك ولا نسمينو ندال محاك ولا دي كل لبس دون تاين أقول هاتي هذين ندت ترسن نقنو أو نكقيب قادنا محاك ولا وع يقولين تي كل دي حاولي يوحي إنه هاي نتادرت بنوصل بيله نوجنا مني إن نسلق هذا النوع حسوا إنه إسكان أور هلا إن أنت هقوم يمسن إنه من التاسم بهيد بدك تديان كمان كنا أحمر نوع حسوا ديني يعني ما كي ما أنت مكان بين بيو بحن رناهاتي وحن بريها يو بشدة بو عطين لأن أنا كابينو بحن هوشي دنت جود إن بدك تديان كوضع الحين إن أنا قايبت هذا كسوق هذا النوع ونوعي قلنا بشدة هذا محاكر ربا محالكر ربا محاي واجب ليهين وأنا هلين أنت عصومين عنك هذا الله ونبشر إذا الله رحمرنا أيو صعد كييجوا يهين أنت من ديجانة رحمرنا باهي بدن بكو كذا من مدر دور يلا بعثنا سنة لو قياس كره هذا أنا قال دناين تذكر مهلاً عف ما أذكي أي حق ولا هاي مهلاً وح برشدي مهلاً بيه مهلاً وح برشدي هذي أي هلانا وإن دتك ديجان كو يسكت تجي أي قبصدين بان أوران كرا روحان تي ديجانة دنيوا حكا هرسين هن ديجانة دخلة قبلك سبب ثانة كله والسلو دوجي هو واحد ناشها وحنو تشعل له برشيد ديجان كونا عد كو جس صافي وديبتن وباهيو هو جييو تبشو إن كو ده أيشو قد بيان إن تباهي ده قد قد بيسو أيوم بعد كه أقولنا قارية. أنت أنا بهذا ذا جدبين عندنا كوم أوجا عندنا كوم أغلب ما يسوا. وحنوصع أنا واحد ويان ديوان قلنا أنت. إن إنه كقائب قاضنا أو كارك قاضنا. أنتي قان قاردي. أنتي آن وقت جو هرا تشاري سهلنا إن إمك قاتان. أنتي هرا وقاضته وكارك هاسكلو ماي. إن أنا يسولنا إمك كيف إذا هذا نديبو قاضو. سبب او که گویانه کار کی هر یاد قاطع که گویانه تاسنو حلو می نساح حقوق دادی موادین ما و حنی دیکوی عیقل نام انتی نی آن دور که هر چانی سهل نیم که اینه چانی سهلانه قاطان مرکت کار که عضین تقاضتو ایا قف نیم داده یه چریتان که اگه یه حقوق داده بعدو هلگی میکردم انت آنات کار که ایسون قف لیسته ایسونو چرم بیت بریک معلوم حیمان دانتا وحيمان دونتا دورشدي مدحوينها
madaxweynayaal badan baa tartami doona waxay idin weydiisan doonaan cod waxay codka u baahan doonaan markaad kaarka haysato nim walba halkaas ku xisaabinaysa markaad kaarka haysato laakiin haddaad kaar haysan cid kugu soo weecan mayso waxaa aad baad mahadsantihiin sabab qiimaha iyo sharafta iyo karaamada iyo milgahaba leed noo soo dhaweyseen waanu sii socon doonaa deegaanada ay beeshu degan tahay amba gobolka tirsan yahay meel la dhaafmayna waan wada marannaa hadduu ilaahay nafta noo daayo musharax cabdirashiid maxamed daahir caateeyo u sharaxan golaha wakiilada ee somaliland kana sharaxan gobolka awdalo uu helinayo musharax maxamed bare ibraahim oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada lugahaya ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey deegaanka ceel la helay hoostaga degmada lugahaye ee gobolka awdal afarka xildhibaanada ayaa ahaa wacyigelinta isdiiwaangelinta kaarka codbixinta oo ka bilaabmay gobolka awdal waxaana xildhibaanada deegaanka ceel la helay ku soo dhaweeyey dadweynaha deegaankaasi ugu horreyntii waxaa xildhibaanada deegaankaasi ku soo dhaweeyey odayaasha haweenka waxgaradka iyo dhallinyarada deegaankaasi iyagoo madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdina ugu baaqay in laga qaado xayiraada maadaama deegaanka ceel la helay uu ku jiro goobaha ay xaniibtay xukuumadda somalilan waxaan kaloon salaamayaa aan ku darayaa xildhibaanadan iyo waftida noo timiday iyo warbaahinta dhammaanta iyadana waan salaamayaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa ka bacdi waxa weeye soomaalida aad tidhahdaa ninba halkii bugtaa isagay belbeshaa waxa noogu daran een ka hadlaynaa een madaxweynaha iyo dowladda iyo golaha wasiirada dhammaantoodaan u sheegaynaa aanu mar hore sheegnay mar labaad sheegnay mar saddexaad sheegnay mar afraadna sheegnay waxay ahayd goobahani oona noo furo goobahan oona noo furo malihin annagu sida somalilanta kale wax heekan ka leenahay heekan ka leenahayoo lamid ma nihin lama sinin baan qabnaa lama sinin lama sinin waxaanaanu la sinayn qofka bilaaadankii wuxuu leeyahay in wax doorto iyo in la doorto labadaba uu leeyahay annagu lixda goobood kolka laga hadlayo waxna ma dooranno beelaha iyaga yaalla waxna ma dooranno nanamana doorto waxay nagu dhacday ma garayno nin baa idhaa la yidhi mid waa ila yaab dudumo iyuu aboor dhisay waa ila yaab buu idhaaday haddana waa yaabka yaabkeedoo qadhuuf yar unbuu ku dhisay biyo na waa yaabka yaabkee buu waxa annakaniyo yaab nagu ah waxa yaab nagu ah macdabtan ku aasan lixda goobood oo loo furi laayay waar maxaanu noogu sheegi laayay waa loo sheegaa dadko waa waxaas ku laba lin furi maayo la dhaha aad iyo aad baan uga xunnahay madaxweynaha muuse biixi cabdi waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne inaad naga qaado xayiraadda nasaara kolba mid baana malaa kana inaga qaadi muuse adna maa nagu dhaysa adna maa nagu lowdow waan soo dhaweynaynaa inamada walaalaha yada ah ee sharafta leh ee noo yimiday ayaan salaamaynaayo soo dhaweynaynaa waxaan idinku salaamaynaa qalbi furan calool fayow caleemo qoyan ayaan idinku salaamaynaa oo idinku soo dhaweynaynaa waxaan leenahay sidaad noogu timaadeen eed noo soo booqateen eed noo soo sharafteen ilaahay ha idiin sharfo waxaan idinku soo dhaweynaynaa caleemo qoyan qalbi furan calool fayow ayaan idinku soo dhaweynaynaa waayahay intaa kadib waxaan u dhaafayaa madaxweyne muuse biixi cabdi ayaan u dhaafayaa waxaan leeyahay marka hore halkani waxa weeyaan halkii mucaaradka iyo muxaafidku ay ka doodayeen weeyaan waxaan leeyahay waan kugu salaamayaa ilaahay kugu daryeel bisinka iyo salliga ilaahay kugu daryeel diinta baaxadda leh ilaahay kugu daryeel badaha iyo berriga badweyna ku ciirinoo carabtu kuma bulshido harkaaga la joogsay hooskaaga lagama kaco harkaaga la joogsay hantigaagu kugu filaa harkaaga la joogsay hadalkaaga laga cabso xukunka allah iyo xayiraadda naga dulqaad waayahay intaa waxaan ku darayaa dowlad kasta iyo madaxweyne kastoo loo codaynaya marka loo codaynayo kadarta ayuu nagaga baxaa waanu garab taagannahay dowladdu waajib bay leedahay shicibkuna waajib buu leeyahay annagu waajibkii aanu dowladda ku lahayn eenu ka sugaynay ma hayno waxa weeyaa waanu ka cabanaynaa halka xayiraaddaasaanu ka cabanaynaa mar kastoo la yidhahda madaxweyne la dooranaya dumarka iyaga iyo carruurtayada dumarka uurka leh dadka waayeelkaa gawaadhi baanu ku guraa oo madaxweyne maxaanu ku mutaysanay miyaanaan soomaali layn ka mid ahayn mar kasta mar kasta in dadka iyaga la guro oo cabdi geedi iyo maxay ahayd ay boodaalana lagu kala daabulo ma kitaabbay nooga soo baxday war ilaahay ka yaaboo dalka iyo dadka hoos u eega yaalna tacaadiyin dadka waayeelka hana laga qaada xayiraadda
حين دادكي سودو ويقوب تاسي كلاها اللي اسلامر كان كمهد عليي ودوين تايو سميين دادوين هدقان كاسي حلبان عبد الرشيد محمد داهر عاتهي يحلبان محمد بر إبراهيم وغورين تيو بوشي دادقان كاسي كلا دردار مين استيوان قليان اسلامر كان اي سوق آتان كار كعود بحنتا آدان دي كمهد علينينا إن انتا سدان كقدبو إن هالكا محن كسوعنا كله يوفتي أنو كقصو بحني أما كقصو ما بحني مغالده هرقيسة een ujeedkayga aan u soconaana wuxuu yahay oo kaliya daran yahay inaan isku wacyi gelino ama isku geysino inaan ka qayb qaadano een diwaan gelinta een maxaa kula Soomaaliland lagu qaadanay kaarka codaynta oo bilaabmay bisha 29-keeda hadii la yiraado een hadafkan soconay ugu weyn ee ugu muhiimsan intaas weeyaan inaanu bal dadkii la tag u nimaadno aan soo ogaano soo raysano iyo maxaa kula day إن رسك براريش نقاف كي وقيب قاعدة لهايين إن واحد كلام ما نسوعان واحد كلام الله أنا وما نودين مهم ده أوين دارن تاي سعد كي وح هاين إن رسكوا عيقلنا سنو وقيب قاعدة لهايين جوا إنجلنتا إن واحد نوجنا هاي ده على هالين كميت هاي جوا حرن أما اللي حدا جوا أنا اللي كيني سنة ديغة إن سدا وجد ده واحد عدنا واحد نوجش في نوع حق موادين ما نولين هاي taas uma la bayn kulayna laakiin inagu hadana inaan iska gacmaha laabano fadhina maaha ee dadaalkay waxa tahay inaanu isku dayno inaan ka qayb qaadano dadaalkeena aan sameyno sayno heli lahayn kaarkeena moodnimo aan ku codayn lahayn ee qofka rabna aan ku codayn lahayn oo ku soo saar lahayn een marka muhiimadu waxa tahay aanu nimidnay inaan ku dadaalo aan isku sheegno een maxaa ku raaday sidee loo tagayaa iyo soo loocdeen iyo halkii laga codeynayaa ee waa kulli arrin de bishada dhawada taala laakiin muhiimadu waxa weeyaan inaan isku sheegno qofkii loo codeynayo iyo xaqeen maxaa ku raaday maxaa qofku waajibka iyo maxaa ka reeban xilliga codeynta haweenka sharafta leh dhalinyarada waayeelka iyo odayaasha qiimaha leh ee sida qiimaha leh loogu soo dhaweeyay tuulada ceel la helay een aad baan u idinka mahadnaqanaa soo dhaweyntiina qiimaha leh مركوات قاعدين وذا كير بي وحكو قبصان فاعل هلا وحنا كتج لهم يسكت دوبني دينا يم بدني مدينة أيه دوحكو هلس إن شاء الله أنا جو ما أنت كان بين وما ناس عن أولانا وما ناس عن عضنا إذا ما ناس صدونا لكن وحنا نوسع عني إن أنا إذا كلا قيب قاضنا وعي جلينتا دوان جلينتا كاركا دورا شضا وحقوفك بلا آذن كي وقوفك نقون كرامر كاركي سهيستو مركاسو مدحوينه وحقوق قبانا ينا دورا كرا كأن وحقوق قبانا ينا ويسكي دين كرا حلبان كي وحقوق قبانا ينا ودورا كرا ووهي لين كرا كأن وحبوق قبانا ينا ويسكي تي كرا لكن هدي أنا كاركا هيسن waxa la waxa muxuu aha aad eeyeen hawsha iyada aad ka qaban kartaa ma jirta haba yaraate waxaan mar labaad iyo mar saddexaad deed ku boornayaan adkaarka diwaangelinta cod bixinta muwaadinka aad qaadataan ugu dambeyntiina xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Daahir waxa uu dadka deegaankaasi u ballan qaaday inuu dayactiri doono isla markaana uu samayn doono solar taxanaanada deegaankaasi oo aan muddo shaqeynin xalay toole waxaan soo galay magaalada ceel helay عبار لبض يسايد هبينمو وحن نمد مقالة ذو مقدية وحن بوقان عسبتالك عسبتالك لوغو تلق لي هو يوينك يدالانك يوائيلك بين لوغو دريالو و بلا افتينا وحشقا هنا هبيراتي عنيك سعنين ومرد لعهر تكوين مجرو هو يدا اموشا اخ هبينمو فول شو اي قبطو ما هيساتو افتين أما اللايد لوغو أديوغو أما لوغو شقيه وين توش لوش دا أضياش ديغان كا عيل هلاي بل قدال بان اسكوكو نقن دولنا هدو على رادو وحن دين بلان قاضي إنا شخصيا إذين دا يعترو سولر كا إذي كفرية اسبيتال كوكو شقيه لها إن شاء الله waxaa la wixii ku baxayaan aad maalidii qaaday insha Allah hadduu inta wad ku daayo
odayaashana waxaan balhada weydiin doonaa in injineero qiimeeya inuu tuulada joogo hadii aanu joogin aanan soo diray insha Allah nin qiimeeya musharaxiinta kale Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeyo oo sharaxan golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale Maxamed Barre Ibrahim oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Lughaya ayaa soo gaaray deegaanka Ceesheekh safarka musharaxiintan ayaa daranaa sida dadka deegaankaas ay uga qayb qaadan lahaayeen isla markaana ay ugu wacyigelin lahaayeen inay isdiiwaan geliyaan isla markaana ay qaataan kaarka codbixinta Soomaaliland daama deegaanadaasi ay ka bilaabatay isdiiwaan gelintu ugu horeyntiiba waxaa deegaanka Ceesheekh ku soo dhaweeyay musharaxiinta siyaasadeyaasha deegaankaasi waxaan yiraahdeen waxaan markaysaa jooga Ceesheekh waxaan horta salaamayaa wafdiga halkan loogu yimid ayaan salaamayaa marka labaad waxaan salaamayaa dawladda Soomaaliland iyadoo dawladda Soomaaliland cabasho badan aan u gudbinayno gaar ahaan madaxweynaha ka mas'uulka dalka ayaan u gudbinayno muddada imika ay jirta dawladdaasi ee 30 sano noqonaysa degmada Ceesheekh la yiraahdo si gaar ah u galoonsan tahay goobaha waxaa jira degmooyin badan ay nala qabaan sida maarkaysa fool codbixinto kale ee bilaadan la xiraan naqaanleed dal la xiro oo dagaal ka socda goobta dagaal baa ka socda way dhacday adduunyada oo lama tagi karo way dhacday laakiin dhul nabada oo laga footeyna wax xiran yahay la yiraahdo wax maarkaysa adduunyada ka dhacay ma waa wax u gaar ah maarkaysa goobahan aan joognay kamid tahay tan annaga reer Ceesheekh waxaan loo siiyaa xirida male iskool halka iyagani male markaysa caafimaad male halka markaysa malin markaysa biyo male markaysa gurmadka dawladdu ay adduu u fadhiiso dalka qaybihiisa kale ma helaanku marka hore waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada oo kale ay wad mahsantiin soo dhawaada marka labaad waan ogol lahay oo wixii ay la yimaadeen iyagaba qasab ku noqotay dadkiina ay u hunguroodeen inay dhigtaan deegaankiina inay daabulaan ay ku dhacday kharji iyo dhibaato oo dhan ay ku dhacday taa iyada waan iniga dul qaadnaan leenahay dadkii diyaar baan u nahay inaan meel kasta oo laga codaynayo tagno meel kasta oo kaarka laga qaadanayo inaan dadka loo daabulo oo geyno kharash kasta qaba iyo dhib kasta inaguna qaba taas iyadu waa tii aad u socoteen waa sidaa wacdigelintiini weey waa mid aan ku darayo horta waxaan moodayay inaa laga xishoonayo mar hore dhacday oo mar kale ka sii horeysay bay dhacday oo dawladda Soomaaliland inay ka xishoonayso maantaan moodayay meel baa xiran aad bay u foolxuntahay waddan xor ah oo dagaal ka socon oo nabad ilaahay oo ummad kaliya oo Soomaaliland is wada ogol ku nooshahay meesha milhiblaayo way xiranta xurma waa wax foolxun inay dawladdu maanta ka xishoonaysa anagu waan moodaynay laakiin way ka xishoon weydo way la timid waan ku qasbanahay inaan daabul kaa galo waxaan saleenahay war dadka qofka ka mas'uulka ah buu Ilaahay weydiin doonaa wax kastoo dhibaato ah oo dulmi oo dadka ku dhaca ma goob goobaha waddanka ka mid ah tuulo tuulooyinka waddanka ka mid ah oo kuwii kale lagu codeynayo sanduuqyaalo iyadna leeleeyay waad xirantihiin inagu halkaad u guuri karaysiin gaari kareysta eeg waa cadaalad darro ku dhacday ummadda oo goobta ku dhacday goobaha caynkaasi ku dhacday cadaalad darro ku dhacday cadaalad darrada ayay saaranta cidii dadka ka mas'uulay saaranta madaxweynaha Soomaaliland baa kowka ah dadka ka mas'uula maanta wax kastoo nagu dhacay isagay saameynayaan in arrintaa ay ka xishoonayso maanta Soomaaliland baan moodaynay laakiin hadday dhacday anagu walaalayaal waynu garab joognaa waxaanni qaban karnaa waan qabanaynaa dadkana waan daabulaynaa dowladdana waxaan leenahay arrinta aad fasheen warbar dib uga fiirsado oo malaha waad ku noqon doontiin mar kalena maanta tiraahde malaha mar kalena waad la iman doontiin haddana maanta waa la daabulayaa soo gura dadka halkan maanta waxaan maaragtay aan joognaa waa Ceesheekh magaalada tuulada Ceesheekh weeyaan waxaan maaragtay odayaasha iyo waxgaradka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankuba ay soo gaadheen Ceesheekh geestooda iyaguna waxa makarafoonka iskaga dambeeyay isla markaana bulshada ku dhaqan deegaankaasi ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta isla markaana isdiiwaangeliyaan musharax Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeyo oo sharaxan golaha wakiilada Soomaaliland iyo Maxamed Barre Ibrahim oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Lughaya waxaana yidhaahdeen anagu waxaan u soconay kaliya waxay ahayd wacyigelin aan wacyigelinayno goobaha deegaankii waxaan ku wacyigelinayno in ay isdiiwaan geliyaan
وقاتان كارك ديوان جلين تكل جوبا وين وجن هاي إن محاكل هذا دع قبضة بدن خو قدامي إنه كم زين إن محاكل هذا جوبا كي لو كينين إن كارك هي أي ما أنا صندق دي أي كسك ديوان جل لا يعني لكنين لكن هذانا أيضا ساعات هاي كل يدك ديجان كوادد إن موادنينا أو باهن إن يهلان إن وحنا دورتان لنا دورته وباهن سادرتيد إن كل واحد كوع يقول لنا ديني محاكل هذا بالقاب كوع قادن لهين إيه محاكل هذا سيقع سي إن وجوه بون يحجبا كريبن إن السميان إن مركان وقدر كديان كل واحد كوع يقول لنا كي ما نسعون ولا لا وما نسعون محاكل هذا كامبين كل واحد نسعونين إن وعي يقول لنا بالشدة ديان ك إن كوع يقول لنا كارش السوق قاتان استيوان قليان أضياشة دنيا رضي هواين كبا ديان كعرشة أدب ما سنتين صدق ما هلا يدنا سلوي سين صدق الله حنيت كم هاد علنا صار نلقى عضتين هوش نص عنيا هاد وعي قل أنت هوش ما أنت سعنا حكاها ففهي حلبانكا محمد بره كلية تان وح قدر لهم وبركار كهلك كاريان لو موجانو قف كهتو الله رضى دور كوري استوين كني كار كيسي هيستي بالمان تك أن كار كقاضن لكن لكن عدوك تكلع halaga si reeban anigu oranaha suukaarka soo qaato waa chaanis afra shaayn haysano laakiin si sanado badan oo dambe ka maqnaan doona wixii caqabada iyo wixii kale ee dhibay jiray kulli idinka haday kulli naga dareen ugu degan deegaankii aad baad mahadsantihiin intaanu soconayna waa intaasi muhiimadda guud ee anagu la iska saarnaa wax weyn qof walba inuu istaagan galay حبنا كم إذا قلها وزير السومال لانيا كرمير كتبي قبا إكس عطا قادش هذا كارر كعد بحياش الدورشوي كسومال لانيا دك ماذا وش عليه سدو ورك النوبي يا خضر يوم ما أنت لا بدك مجن عسيت كوش عليه قبل كقبل سهم سبي وقص عطا كارر كعد بحياش يا وحساك سو كرميري وسيرك وسارة ديسكارسين تي تكنولوجيا دا برا سام كقبل كقبلي ما من كدك ماذا تكوش عليه سلادين عقال يجن عسته وحنا وقرينا الكاسي كهذا استمر كاسين كور بحيي هبس مسعود ككار قاد الشد عضا انت يا كسعود تدك مجن عسيت كوش عليه قبل كقبلي قدوم يا هدك ماذا تكوش عليه عبد الرحمن يوسف محمد هيل ولال قدوم كحجان كدك ماذا تكوش عليه محمد حسين محمد سلطان حسن سلطان نور عسكر يا سلطان حجاب يا وليبا تليها قيمة بليس كي جوب الجبلي يحل دبان كم إذا قلها الديجان كي دق مذا الجبلي وحنا يدي هذين هو ما أنتي لبا في عين وصعته دوان جلنتي دوان جلنتي قاعد الشرك كارك عد بيها عد بحيها أو أحمالين قرب dadka population ee bulshada waxaan leeyahay dadku hayst diwaan galiyaan fafka iyo ha xamila duruufaha ay leedahay way iska dhamaan doona ee ha xamila maan leeyahay dadweynaha hasamraan safka ha taagnaadaan waayo kaarka maanta ay qaadanayaan waa mustaqbalkooga iyo aayahooga ay wax ku go'aamin lahaayeen noloshooda dambe waa kaarkaar ay ku dooran doonaan xildhibaanada soo socda ee heer baarlamaan iyo heer gole deegaan iyo heer madaxweynaha haday noqoto dadka waxaan leeyahay isdiiwaan galiya goobaha kaalaya u samra idinku naftiina wada maanta waa maalintii labaad ee isdiiwaan gelinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maantana waa maalintii labaad ee ay ka socotay gobolka Gabiley khaasatan magaalada Wajale diiwaan gelintu waa xaq qof kastaaba uu leeyahay dadka codsanayna oo ay dadka dheer waa nabadgelyada ciidanka booliska waxaan leeyahay halala shaqeeyo halala shaqeeyo ee dadweynaha deegaanka Gabeel waxaan ka codsanayna in waqtigu nagu kooban yahay oo ay u samraan oo ay u dhabar adeegan oo ay xilli kasta taagan oo ay u gaajoodaan waayo waa cidka kaliya ee ay cid dadka maanta gobolka wax ku noqonayaan maanta maalmaha taariikhiga ee qarankani leeyahay bay ka mid tahay waa maalintii labaad ee diiwaangelintu degmooyinkii la asteeyay ee komishanka u magacaabay ay ka socoto dadka oo dhan Soomaaliland qarankan dadweynaha u soo baxay ee u dhabar adeegay ee u taagan inay diiwaan galaan oo ay qaataan kaarkooda aqoonsiga iyo kaarkooda doorashada diiwaangelinta aad baan ugu mahadnaqaynaa ee diiwaangelintii oo maalintii labaad ka socota ee gobolka Gabeel gaar ahaan waxaan joognaa degmada Wajale aad bay uga socotaa si wanaagsan dadku isku diiwaangelinayaan dadweynaha waxaan u sheegaynaa sidaas baan kuba sheegay in loo dhabar adeego
وأن يقولوا أن المستقبل يقولوا سوى المستقبل يقولوا أن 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 المستقبل يقولوا نسيدا يوسعطو ديوان قرنتو اما فرسموين كعلادة ايه تيرين انو اوغانو سي انو كوميشن كاو ورقلي نمر باوحي تيرا عيلادا ايه وحي نبادقليا اه من نبادقليا حماعا كرمير كيرا ايان وسعوني الحمد لله رب العالمين وما ننتي اللباد نبادقليا دو اادي اياد بيو مواتين او ناكسنتا ايو اكاتاليو قيبتو كور رميي وحانو ورسعنا وحاويان سيدي انو وزير كيو تاليا قيبتو يدا مانتا يبا سيدي نبادقليا دا سيد انو وغان لحين قوبها سيد ايو قتلتو مانتا وما ننتي اللباد سعوتو ديوان قلين تا عد بحياشا ووشيكي كوغادا وككوبنا قبل كاوضاليو نسدح دنگ مدورشو وچهدد مانتا وچالو نبادو حويي إن أنا بال أكور قلنا إنه كوار هلنا سدوا ساعتها استيوان قلين تو فأنت سفي عم بس ساعتها إنك استنا مركب قارب على ضي الرجيران لكن هذا أنا بحس بس جود بكل جود يجا دور شده هير قرن نحن مشيين دلال فربضن وانو كارجنا مركب سفي عم بس على نقابي هن سامرني خضر عبد عبد الله تلفزيون كعالم جابت عستون فورتي في نجم جن عسيد كوتش عليه قبل كجبلي سلطان محمد سلطان عبد الرحمن ayaa xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ugu baaqay inay si hufnaan ah u soo xushaan musharaxiinta u matalaysa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee fooda inagu soo haysa sida warkan faafaynteen ugu eegay Qadir Ismaaciil Maxamed Sultan Maxamed Sultan Ahmed Sultan Abdulrahman oo kamid ah salaadiinta Soomaaliland ayaa boogaadiyay habsami socodka diwaan gelinta cod bixiyasha doorashooyinka Soomaaliland gar ahaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filayay inay dhawaan dalka ka qabsan Soomaana waxaanu suldaanka Hussein si wanaagsan shalay uga qabsoomeen ama uga bilaameen diiwaangelinta degmooyinkii loo asteeyay inay barbilow u noqdaan diiwaangelinta codbixiyasha ee codbixintii diiwaangelinayaasha codbixinta hadhow tan sababta doorashooyinka inuu soo foole dadkii codkooda dhiiban lahaa oo xaq dastuuri ah ay leeyihiin shalay soo banbaxay ay ka mid yihiin gobolada Awdal, Salal, Jabiley, Hawd, La, deegaanka Salaxle horuntiisii wanaagsan oo nabadgelyadii ay deegaankaas oo dhan uga hirgashay maanta ay uga socoto labada cishe soo socda rabbi ilaahay tacaala aan rajaynayna sida ay sii wanaagsan noqon doonto dad badan oo aanay isuga gelin markii hore oo ahaa dad under age ama ka yaraa waqtigii codbixinta ay gaari lahaayeen ama dad duruufo kale ku gadaanaa inaanu isuga gelin ama dad dalkaba ka maqnaa ayaa qaadanaya kaararka waxaan lahay si mugleh loo qaato kaararka oo fursadan laga faa'iideysto doorashada inagu soo foolla si codkeedu ummadda ay u dhiibato Sultan Maxamed oo hadalkiisa si wata ayaa ugu baaqay xisbiyada qaranka inay si hufan u soo xulaan musharaxiinta ka soo bixi doona xisbiyadaasi ee ka qaybgeli doona doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka. Waxaanu hoosta ka xariiqay suldaanku inuu horumarka dalka iyo dadkuba hadda ku xidhan yahay tayada musharaxiinta ka soo baxda xisbiyada siyaasadda ee dalka. Xisaabta waxaan leeyahay waa qof idinku aydaan soo dhigin oo aydaan musharax ka dhigin ummadda isma arkayaanba. waxaan xisbiyada ugu baaqayaa in dadka hadhowta ay keeni doonaan ay noqdaan dad ammaanadan ehel u ah oo aqoon diineed leh oo aqoontii maadiga ahaa ee qofkani meeshan kuga shaqeyn lahaa leh oo asad leh oo qofka tartamaya ugu yahay magaalada uu ka tartamaya ama gobolka ka tartamaya oo guri ku yeesho aynigiisa uu noqdo ugu yaraan afartan jir waa intii ambiyada risaalada loogu dhiibi jiray qofku uu mas-uul ku noqon karo intaas oo dhan waxaan ku baaqayaa xisaabta qaranka waxaan leeyahay haddii idinkii waa maanta fursad imdadaabkeedii haya qofka idinku soo sharaxlaana soo dhigtaan waa musharax rasmi ah noqonaya marka commissionka qaranka ee shuruudihiisii nidaamkiisa uu ka gudbo marka xisaabta waxaan leeyahay maanta fursad haysataan waanu arkaynaa maanta adeegii dowladda hoose maanta xasmadii u joognaa sida ay u tabayso dad markaa fursadaas ka faa'iideyn kara oo gudayn kara waajibaad ka shaqeeya ka sugaya ayaan xisaabta ugu baaqaynaa inay soo diyaasada xisaabta qaranka ugu dambeyntii suldaanka ayaa ka hadlay hadal haynka dhalatay qisaas dhowaan lagu filayay rag hore u geystay dilal dadkii maalintii dhoweyd la qisaasay oo tiraba lix nin ahaa horta sharcada ilaahay baa ku xukuntay qofku haddii uu dil camdiya geysto in uu yahay isaguna dil u yahay marka taasi timaadee hay-adihii ku shaqadaa maxkamadda ay ku xukumaan dilkaasi saddex khayaarad bay sharcadu siisay qofka dadka awliyaa almaqtuulka ama ehelka uu ah qofkii dhintay
إني سامحان إني دي قاطان إني رضان عن الله قصاص فرقا ضدك يدي رضان عن الله قصاص والله قصاصي ودين إلهي نيري أيوة حكومة نفسي أبو أمانا هنا روح يا واه للك عمد يا رين كرا وما دون أي فكرة بالبعد كرتو فرقا إن دتاسنا واه على الله بقناوي gudoomiyaha golaha guurta ee Soomaaliland Salibaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in ay shaxmarin ku sameeyeen laba ka mid ah xildhibaanada golaha guurta ee Soomaaliland oo golahooda keenay motion ka dhana hay'adda UNDP-da sidoo warkii noogu yeegay Maxamed Cali Haashi gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Salibaan Maxamuud Aadan oo gudoominayay fadhigii golaha guurtida maanta waxa uu sheegay in la shaxmarinayo qaar ka mid ah xildhibaanada dhawaan soo gudbiyay motion ka dhana hay'adda UNDP iyo wada shaqeyntii ay leedahay golaha guurtida waxaana gudoomiyaha oo halkaas ka sheegay in guddi aan shaxmarina oo ka tirsan golaha guurtida loo saaray xildhibaanadaas waxaana gudoomiyaha iyo xogayaha golaha guurtida ay sidaasi ka sheegeen fadhigii maanta ee golaha guurtida haba xildhibaan Xamed Cabdiraxmaan iyo Cabdi Dulcasiis kaxnuub guddidaas waa u sheedii hagasho magacaydi waa la ydin yeelinay waa guddi disiplin wey waxaa raacaysa inta guddidaas hawsheeda ku maqan tahay labada xildhibaan gola waa ka maqnaanay hawsheeda lagu jiro liiska guddidaa shaxmarinta Saciil Cabdillaahi Yasir Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac عيديد عبد محمد عبد الرحمن أحمد أراي حسن عمر أحمد طيب حسن أحمد عبد الرحمن قول محمد عمر نور حسن أحمد نور وعلي آدم يوحو قيا عبد الناصر آدم ديسي فاي هاي شركة الدابعات يضيع حتى هي حرون عصب كفرة مقالة برعي حرون تقبل كتقدر وركب فاين سنة وحين أخري محمد سعيد كحنوب shirkada daabacaadda casriga ee dayax jad ayaa xafiiskeedii labaad ka furatay magaalada Burco qaybtani cusub oo dhinaca koonfureed kaga beegan qaybtii hore ee shirkada dayax jad ayaa munaasabad kooban oo xariga jira lagu sameeyay qaybtani labaad waxaana ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer xoghayaha degmada Burco xoghayaha siyaasadda heer qaran ee xisbiga u ciid gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Togdheer jaamacadaha Togdheer iyo Najaax culimaadiin mas'uuliyiin ka socota shirkadaha ka aasaasan gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale kuwaasoo dhammaantood ba shirkadda casriga ee dayax jad ku amaanay doorka ay ugu jirto gobolka Togdheer ugu horreyntii waxa ka warbixiyay shirkadda dayax jad gudoomiyaha shirkadaasi Cabdiraxmaan Roble Xuseen dayax jad hore waxay u ahaan jirtay dayax printing and stationery maanta waxaan ku soo kordhinay gobolka iyo Soomaaliland intaba qaybta labaad hayeesiiska casriga ah oo aanu runtii aanu maanta aanu dhex furi doono waxa kale oo run ahaantii aanu ku soo kordhinay gobolkan qayb kale oo runtii madbacadaha kale nala midka ahay aanay lahayn oo dhugma jiray ah ay madooda dayax bayden haystay shan moodba ka shaqayn jiray maanta laakiin shan iyo labaatan qof ayaa ka shaqeeya taasi waa fursadda ugu muhiimsan runtii aan ku faraxsanahay in ay intaas sanadka intaa in leeg inay shaqaale fara badan oo reer Burco ah inay runtii qaadato haddaan ka hadlo taariikhda dayax jad runtii maaha hadda kuma cusba qaybta waxaan ku soo kordhinay 2019 bishii 8-aad tijaabada intaa leeg iyo muddo intaa leeg waxaa lagu qaadatay muddada sanadka ku dhow annaga oo quality-geeda iyo shaqaalaha ee waxa weeye xoojintooda iyo bulshada waxyaalahan u soo kordhinay intaba annagu ka eegayna run ahaantii maanta ayaanu ugu walqalaynaa baahdan qaybtan kale sanadkan bisha ka hadhay ee December oo dhan waxay samaysay adeegyada ay bixiso dhan guud ahaan 120 qiimo dhimis ah inay samaysay oo dhugmad jiray ah waxa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan xarigga jarka ee shirkadda dayax jad qaybteeda labaad ee magaalada Burco dhammaan ganacsatada iyo dawladda iyo xisbiyada waxaan leenahay aad baan ula shaqeyn doonaa insha Allah
waxaan soo dhaweynaynaa lambar 1 waa u ducaynaynaa waxaan leenahay ilaahay ganacsiga haydin barakeeyo dad yahjeed oo runtii aad u ballaaran oo markii horena qaybo ka koobnayd imikana qaybo cusub iyo xarumo cusub soo kordhisay in loo duceeyo culimaahaad waan u ducaynaynaa ilaahay subxaanahu watacaala ha u barakeeyo waxay dayax tusaale u noqonaysaa horumarinta la horumarinaya ganacsiga shirkad ahaan annagu sharaa'iga ku xulan tayadooda iyo qiimahooda iyo siday u degdegsiimadooda intaba aadka iyo aadka ugu kalsoon ee ku xulan macaamiisha u ah baan nahay qaybta labaad ee ay fureenna sidii hore aanu la shaqayn jirnay si ka wanaagsan ba waanu la shaqayn doonaa waxay tagnaan labaad ku tartamaysaa inaanu sii kordhino wada shaqayntii naga dhexaysan iyaguna waa ku aadmaanayaan xafiiska labaad annaguna ka bangi ahaan premier bank ahaan waanu la shaqayn doonaa haddii alla ka dhigo waxaa weliba annagu aan ballan qaadaynaa waxaanu ka caawin doonaa wixii maalgelin ah kolley anigu maanta waxaan ku hadlayaa afkii shirkadda magaca dayacjad toobraheedii waxaan kolley halkan ka ballan qaadayaa kooxda aan wato inay ilaalin doonto sharafta iyo sumcadda ay leedahay shirkadda dayacjad adeegyada ay qabtaan insha allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa in aanu si dhow ula shaqayno oo noqono macaamiisha ku xulan dayaxjad horena waanu la shaqayn jirnay iminkana waanu fula shaqaynaynaa dadkii ka hadlayay waa dad runtii u baahan inay la shaqeeyaan dayaxjad oo runta ay khuseeyaan oo ah jaamacadaha iyo cid walba u qabay ay khuseysaa marka runtii in lala shaqeeyo oo keliya aan lagaga tagin la hambareeyo mooyaane waa in si gaara loola shaqeeyo meeradanna waxay ka mid tahay meeradii hore ee daabacaad unbay ku soo koranay aad iyo aad baan ugu baaragnaa dhammaantiinba waxaan leenaa anaguna lafteedu insha allahu tacaala ee kasanbar unbar sidii kuwii horaan u ahayn baan u wada noqon doonaa bulshada reer togdheer reer burcana waxaan ugu baaqaynaa inay kastamar sidii horeba kastamar ugu ahaayeen maanta iminkana ay kastamar dheeriya oo fara badan ay ugu noqdaan ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah xariga uga jiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka togdheer maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga badacas burco guddoomiyaha ururka qareennada ee gobolka awdal ayaa sari ka muujiyey habka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee ka socota gobolka awdal sidau warkan faahfaahintiisan ugu egay jamaal cumar tubeec guddoomiyaha ururka qareennada soomaaliya mukhtaar daahir jibriil ahna musharax u taagan jagada aqalka golaha wakiilada ee somalilan oo maanta qaybo ka mida warfidyeenada kula hadlay xafiiskiisa uu ku leeyahay gudaha magaalada boorama ayaa waxuu walaac ka muujiyey wakhtiga kooban ee loo cayimay kaad qaadashada ee gobolka awdal ee ku salaysan muddada 4 cisha ah guddoomiyaha ugu horan arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi runtii aad baan walwal uga qabnaa annagu wakhtiga la siiyey gobolkana awdal runtii komishanka doorashooyinka qaranku muusiin muhiimaddii gobolku lahaa iyo waqtigii ku filnaan lahaa dadka reer awdal ay isku diiwaangelin lahaayeen wuxuu marka horeba qorsho xumo ahayd in la mideeyo gobollada eega iyo degmooyinka dhiida in waqti isku mida la siiyo saad ka waraysaan waxaa laysraaciyey gobolkani awdal iyo ballagubadle iyo sallaaxle oo ah tuulooyin hoosteega caasimadda hargeysa runtii waa nasiib darro in gobol a ah degmooyinkiisu a yihiin iyo degmooyin d iyo c ah isku waqti la siiyo 4 cisho hore waxaa u jirtay in doorashadii waqtigii 2017kii dadka reer awdal isma aynan diiwaangelin oo waxaa jiray duruufo abaareed waqtigaa oo dadku ay ku kala maqnaayeen mar labaad komishanka doorashooyinka wuxuu la eegtay duruufo iyagoo jiraan oo dadka xeebuhu ku jiraan digniin dusiisa oo ay ka taxadarayaan roobasha ka daaya xeebaha oynan suuragal ahayn inay u lugeeyaan goobahay ay iska diiwaangelin lahaayeen iyagoo ka cabsi qaba roobabka daaya ee duufaanta ah dowladdooduna ay digniinta ay ka siisay waxaa jira caqabad labaad iyaduna oo isla roobkaasi dhulka oogada ka geystay waxay ku jiraan dadka reer oogaha ee hadda beeraleydii xilliga ay beeraha goosanayeen roobkaasi wuxuu ku keenay duruuf iyagana iyagoo ka habaysanaya dalaggii usoo go-ay waxaa suuragal noqon lah in ay isdiiwaan geliyaan iyo inay dalaggii ka urursadaan
iyo muddada la siiyo afar cisha waa caqabad labaad oo dadkayagii aanu codka ka doonayna haysata komishinkuna meesha muu soo dhigay gudoomiyaha ururka qareenada soomaaliland ee mukhtaar daahir jibriil oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu intaasi raaciyay in maalintii shalay aanay goobo loo asteeyey diiwaangelinta codbixiyaasha ee hoostaga gobolka awdal dib u dhac ay ku yimaadeen taasi oo sababtay ayuu yidhi in waqti dambe hawlgalaan goobahaasi isagoona arrintaasi ku dhaliilay maamulka komishinka doorashooyinka soomaaliland komishinka midda labaad arrinta saddexaad ee xoogga ee shalayna dhacday shalay waxay u tirsanayd maalin diiwaangelineed gobolka awdal goobihii u badnaa waxba lagama diiwaangelin ha noqoto farsamayaqaanada technicalkeed komishinka doorashooyinka soo diray ha noqoto qalabka ay adeegsanayeen goobo badan waxa shaqayn waayay jiinadii komishinka doorashooyinka wuxuu ku shaqaynayaa jiinadii doorashooyinkii hore uu ku shaqaynayay cilado badan baa ka soo baxay goobaha qaar baa duhurkii dabadii hawlgalay goobaha qaar waxaa ka soo baxay inay dad aan aqoon u lahayn ay dadka diiwaangelinayeen taasina ay keentay in ay saacaddiiba waxaan 10 qof gaaray inay diiwaangeliyeen goobihiina dadku siduu sugan yihiin komishinka doorashooyinka caqabadahaasi oo dhan weli ma uma sheegin shacabka iyaga qorshe bedelkeeda ah oo waqtiga ka dhacay iyo duruufaha ku gadaabanba ay ugu bedelayaan maanta marka laga reebo maalinkeeda 2 cisha u haray dadkiina stiis ma diiwaangelin n awareness ku filanna hore dadka looma siinin komishinka doorashooyinka qaranka waxaan u soo jeedinaynaa inay waqti ugu kordhiyaan dadkayaga si ay isku diiwaangeliyaan ama sidii horeba u jiri jirtay ay goobo u reebaan ay iska sii diiwaangelin karaan 14 cisho ee dambe loogu talagalay dadka kaarka bedelanaya in loo raaciyo goobo dadka cusub ay iska diiwaangeliyaan dadku wuxuu dhaqata beereley xuduudkani wuxuu dhex maray 1914 dalku reer Soomaaliland buu ahaa beerog waxay ku kala yaalaan qaabba xuduudka ka tallosan xaggana ugu yaalaan kuwa xagga ku maqarsay usoo gaadhaan kuwa xeebta xoolaha u qululeeyana ay goobahooda usoo gaadhaan waxaanu komishinka ka codsanaynaa in ay waqti ay siiyaan annagoo marka horeba dhaliil u hayna komishinka doorashooyinka qaranka oy gobolkan awdal mar walba ku tastigareeyaan nidaamka diiwaangelinta dalka taasi oo caqabadaha ay ka bartaan ay gobollada kale kaga hortagaan ta gobolkan ka dhacda waa Jamaal Cumar Tubee telefishinka badda cas 24 TV magaalada Durama dawdeel qodobada kale ilaa hadda soo gaaraya xarunta warqabadka telefishinka badda casna waxaa ka mid ah sidan Xamse Cabdiraxmaan Qayre oo ka mid ah siyaasiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo kormeer ku jooga gobolka Gabiilay waxa uu sheegay in qaar ka mid ah goobahaasi ay cilada ku yimaadeen saaka isla markaana ay shaqeynayeen waxa kale oo uu baaq u diray komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland Farxiim waa haweeyi waxaan ku jirnaa anigoo kulli matalaya xisbiga wadani kormeerkii diiwaangelinta gobolka Gabiilay halkan hadeer aan ku suganahay waxa weeye degmada Wajaale ee magaalada ganacsiyeedka goobaha A iyo B taayiga dambeysa waa goobta A tanina waa B Wajaale gudeedu waxa ka jira 7 goobood maanta aad buu dadku soo xogaysto waa maalintii labaad ee diiwaangelinta nasiib darro 3 meelood oo ka mid ah 7 goobood ee Wajaale way fadhiyaan waxaa ka mid ah Wajaale ee dadka halkaa tuban waa dad qaarkood xalay meesha u dhaxeen qaarna waxa weeye ilaa saakay fadhiyeen dadku dee baylaha iyo waxba ilaa inoo xoolay ka yimaadeen marka cilad baa jirta 7 goobood ee Wajaale saaka 3 baa fadhiya 3 waxaa ka mid ah Wajaale ee xanaanada iyo garbahaari marka dadkan waa dadkii baylaha lahaa ee xoolaha ka yimi waxaan u maleynayaa kulli shalay way fiicnayd oo si fiican bay 7 goobood badankoodu u shaqeynayeen maanta laakiin 3 baa fadhiya waa kala bar dadkiina maanta soo xoogaystay waxaan dee anigoo dadka deegaanka afkooda ku hadlaya codsanaynaa in ay komishanku dib u eegaan muddada ay u qabteen 4 cisho aada bay runtii ugu yartahay oo imika waxa saacaddu waa 10:00 ama 10:00 barki hal qof lagama diiwaangelin goobtaada waxa dad tobanna wada arkaysaan marka waxyaabaha ciladaha soo baxay waxa ka mid ah cilado farsamo u badan yihiin cilado xagga farsamada kamaradda
printerka meelaha qaar koodo tuulooyinka ah sida la soo sheegay gabiil ka baxsan leerka marka cilada xagga farsamada ay u badan yihiin waa ilaahay maadi dadku ku samrayaan nidaamkoodu wanaagsan yahay si akhlaaq laba u jooga laakiin dadku baylaha buu keyay dadba xalay xagga seexday marka komishanka doorashooyinka qaranka anagu uga mahadcelinayna hawsha fiican ee wax ku oolka ay u hayaan ummada waxaanu la ka codsanaynaa in jadwalka maalmaha ay diiwaangelintu soconayso ay dib ugu noqdaan oo ay tixgeliyaan cabashooyinka xoog gale ee ka soo baxaya goobaha haddii saacadaha kordhinayaan la shaqaynayo oo ilaa habeenkii la shaqaynayo oo iyo haddii goobaha goobo xoojin oo emergency la keenayo iyo haddii maalmaha lagu kordhinayo inkay idin taalla laakiin waxaa cad maalintii labaad oo waqtigu 50% u dhacay in ay ciladaha farsamo dhibaato ku yihiin qiyaastiinii hore si ma garanaysaa ixtiraam leh oo sharaf leh waxaanu idinku codsanaynaa inaad tixgelisaan cabashooyinkayga oo aad dib u eegtaan maalmaha ay ka soconayso iyo kooxaha ka shaqaynaya hadday kuwa cilad saarka yihiin iyo hadday yihiin goobaha lagu shaqaynayo haddaad soo kordhin kartaan inaad u soo kordhisaan degmooyinka wajaale iyo gobolka gabeel guud ahaan intaasaan doonay in halkan idinka soo faro sida kale komishanku si fiican buu shaqaynayaa aad bay u habboon tahay siday komishanku u shaqaynayaan waxaan ammaan iyo sharaf aynu ma hayno laakiin waxaan idiin soo gudbinaynaa maadaamaanu dadka matalaynaa cabashadoodii sidaasaanu idinka codsanaynaa aad iyo aad loo mahadsan gudoomiyaha komishinka qaranka soomaaliland ee gobolka togdheer ayaa iska difaacay eedan dhowaan loo soo jeediyey sida warkana noogu akhriyayo maxamed siciid gaxnuug xiriiryaha komishinka doorashooyinka ee degmada iyo gobolka togdheer cali cabdi xirse cali dheere oo maanta la hadlay telefishinka badacas ayaa u jawaabay madax dhaqameedka uu ka soo jeedo warbaahinta hore uu soo mariyey inaanay xubno ku lahayn komishinka doorashooyinka ee gobolka togdheer isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi bayaamiyo niman habeen dhaweyte hadlayay oo hargeysa ka hadlayay oo awal bari ahaa oo war badan sheegayay ayaan kelmad qula doonayay inaan ka bayaamiyo nimankaasi wax badan bay ka hadlayeen iyagoo reerka u hadlayay oo le awal bari baanunay waxay se ku dareen hadalkooda gobolka togdheer waana lagu dulmay komishanka gobolka togdheerna waxba kuma lihin waxaan caddaynayaa gobolka togdheerna aana lagu dulmin haddaanu nahay beesha awalbari ciidinagama joogtada ay leeyihiinna annaga komishanka ciidinagama joogta haddaanu awalbari nahay ay leeyihiinna deyaanaaba jooga anigagan idinla hadlayabaa jooga komishanka oo kii hore madaxweyneana shaqaynayay iminkana shaqaynaya itixaan baana dee ku soo baxay oo komishanku markii ay ii yeedheen dee itixaan bay iga qaadeen itixaankii baan ku soo baxay marka iyagoo og inkastoo suldaanku aan aaminsanahay inaanu ogeyn suldaanka keliya meesha ku jiray inaan nuur inaanu ogeyn oo isagu gobolka togdheerna lama deganaa inta kaleba gobolka togdheer bay degayin way ogyihiin inaan joogo haddana miidiyaha waxay ka yidhaaheen gobolka togdheer cidinagama joogto waa nalagu dulmay arrintaasi inay been tahay baan caddaynayaa waxa kalean doonaya inaan halkan ka caddeeyo reerku awal bari marka la sheegayo xogayaha degmaduu lahaan jiray oo laba nin oo aniga iga horreeyey oo shaqaale ahaa ayaa waxay ku shaqeeyeen xogayaha degmada dabeedna ninkii dambe ee cali yuusuf loodhan jiray cali yuusuf jaamacin loodhan jiray aan u malaynaya haddaan magaciisu iga qaldanayn oo iminkana hargeysa jooga oo la weydiin karo ayaa yidhi dooni maayo xogayaha degmada waxaan doonayaa coordinatorka oo soo baxay beriga isagoo doonaya in gobolka uu raacsan yahay afarta gobolka coordinatorku oo le xogayaha degmada waxba ku fali maayo dabeedna waa lala hadlay war cali oo halkaaga iska joog mushaarkuunbaad meesha ku qaataa reerbaa dee eeganaya oo wixii dee iyadoo komishana bay haddana beelaysantay wuu diiday coordinatorkii baa la siiyey markii looga taagi waayey wuxuu ku shaqeeyey laba doorasho cali xandaadigan caaqilka iminka qaylinaya inanka adeer buu yahay 12 sannadood buu joogay dee muu qaylinayna walba markaa inanku adeerka u yahay uu joogayba muu qaylinayn markaa cidinagama qaadin xogayihii degmada
markii Cali diiday Aliga markaa shaqeynayay markii uu diiday waxa ku guuray in shaqaalaha oo meel baan haysan oo maanta jagadii xogayaha degmada jooga markaa xogayaha ciidan lagama qaadin tog dheerna ciidan laguma dulmin commissionka de hadaan inaan wax kale ka hadlayno oo qaybo kale aan ka hadlayno halkay leeyihiin ciidan lagama joogtana ana jooga arrinkaasina waa arrin qalad u dhacay waxaana laga yaabaa suldaanku inaan ogeyn laakiin inta kale ay ogeyeen inaan joogo commissionka qaranka intaan joogana ciid ku dulmi mayso beeshan ay sheegayaan ee Olbari Maxamed Saciid Gaxnug telefishinka caalamiga ee Badacas Burco baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa isku maandhaafay heshiiska anshaxinta shirkadda DP wali heshiis kula jirta maamulkaasi si warka noogu eegayso Ilwaad Yuusuf Dirir buuqsa waxaan iyo gacan ka hadalaya soo foosaaray kalfadhiga ay yeeshay baarlamaanka Puntland waxaan xarunta baarlamaanka ee garow isku bedeshay saacado kooban kadib markii xilibanada qaar ka gudoodeen go'aan baarlamaanka ku qaatay heshiiska DP Wall gacan ka hadalkan ayaa yimid baarlamaanka ku gudajiray la xisaabtanka golaha wasiirada xukuumadda Puntland inkastoo uu guud ahaan istaagay kalfadhigaasi gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ku eedeeyay shan xiliban inay ka dambeeyeen qaska ku yimid gaha waxaanu waxaan hakiye kalfadhigii maanta sida ku cad qodobka 8-aad farqada lixaad ee xiroosaadka golaha wakiilada kadib markii ay suurtaha ku sameeyeen shan mudan ee habsami socodka shaqada golaha baarlamaanka Puntland ayaa jindaha ka saaray ka doodista heshiiska DP Wall iyagoo tixgeliyay cusii uga yimid madaxweynaha Puntland kaasi uu hore kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Ilwaad Yuusuf Dirir Badacas 24 magaalada Hargeysa Isiduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa tacsi u diray mid ka mid ah ciyaartayda gobolka Saaxil oo ku geeriyooday shil baabuur oo uu ku galay gobolka Saaxil isla markaana ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa sida warkan faafaynta inagu hayo Cabdirasaaq Qaasim الله ونحرسته وحا مغالدة هرغيسي كو گيريو دي عياريهن مختار يحيى محمود وكو مغا ديرا موتو اسلام مركا سنة كمي دا عياريهن كا قبل كا ساحل مرحون كا ياسدح دي مالمودي ودن بي حالة دي سعافي مالو قولة تعالى اسبتال كا هل دوري مغالدة هرغيسي مرحون كا يا وحو داو عولوسي وكسو غاريش البابور وكو غالي مغالدة بربرا اسي دوها وزارة دل يرد يا عياره قبل كا ساحل شافيعي چام عادن ايا وحو تعسي تيران يلا ود ray ehelkii asxaabtii iyo shacabka reer berbera ee uu ka baxay marxuunku inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta waxaan halkan taasi uga dirayaa geerida ku timi ciyaartoogii gobolka muqtar yahye mahamud oo ku geeriyooday isbitaalka haldoor ee magaalada hargeysa muqtar saddexda shakoor ayuu ku galay shil halkan ku galay magalada berbera xaaladdu sulay sadex shaba serious bay ahayd waxaan leeyahay anoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha jabuurta Soomaaliland magaca wasaaradda dhalinyarada magaca xafiiska wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saaxil waxaan leeyahay waxaan ka tacsadeenayaa dhammaan dhammaan baaxadda sportsiska ee gobolka Saaxil ayaan ka tacsiyeynayaa waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa waxaan taasi uga dirayaa ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu muqtaar ka baxay waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa dhammaan ciyaartooyga jabuurta Soomaaliland shalay u ajirtay muddo shaabi ku jiray iminka dhaktarka Haldoor shalay waxa u tagay bala saabka gobolka Saaxil wuxuu ugu tagay Yuusuf Cali Nuur oo ka mid ah eelada marxuunka qolka uu yaalay marxuunku uu galay markuu uu noolaa shalay uu noolaa waxaa loo sheegay dhakhaatiirta ay u sheegtay inaanu qaaditaan lahayn halkaa in lagu baxnaaniyo mooyaane saddexda shalay koobu ku jiray oo cid qaadmaysa baa la yidhi balasaabkiina xalay buu soo galay arrinkiisana maanta degmayo gobolba maanta laga hadlayo oo la wada fadhiyey laakiin qadarka Ilaahay cidlama baaji karto aad iyo aad ayaan u tacsiyeynaynaa waxaan la leynaa lillaah wa inna ilayhi raaji'uun laf waliba waa dhalabinaysaa mowdka waa mbuwaagooyaan geeri mahadin leh waa geeri tiiraanyo leh
waxaan leeyahay dhammaan shacabka gobolka saaxil maamul iyo mijaba ciyaarto dhalinyaro dhan walba waxaan leeyahay samaryeyibaan insha allah waxaan isugu wada iman doonaa kulligeenba habaasha inaan isugu iman doonaa. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badcas, magaalada Berbera. Musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland Abuukar Bile Isxaaq iyo sidoo kale injineer Xiise Cabdillaahi ayaa habeenkii xalay ta munaasabad ay ku shaacinayeen musharaxnimadooda ku qabtay magaalada Berbera, sida warkan faahfaahinta inoogu soo diray Cabdirasaaq Qaasim. Munaasabadan oo habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Berbera ayaa waxaa lagu shaacinayay musharaxnimada injineer Xiise Cabdillaahi Xiise oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo Abuukar Bil oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Munaasabadan ayaa ahayd mid seer sare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay salaadiin, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo barasaabka gobolka Saraar. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay odayaal, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan, waxaanay dhammaantood ay sheegeen inay taageersan yihiin labadan musharax. Xafladdan barakaysan ee lagu shaacinayo ee Axmed Xasan iyo Gaashaan Buuriye xildhibaanadii ay soo xusheen ah oo lagu soo bandhigay xildhibaanada cusub ee aanu iska soo dhex qabannay iyo gacalba iyadoo loo yahay waxa loo dooranayaa wax weeye Soomaaliland. Wuxuu ku kala hadhayaa Soomaalilandba kaarka waa inuu qofku qaato. Nahay odayaashii Axmed Xasan geed dheer iyo geed gaabanba waanu isugu taagnay. Maxay tahay gorfaynay aanu ku soo hagaajinay, aanu ku soo shiliyay qodax tiray tee Saaxil ay naga qabo. Waxaa la soo xulay oo la soo naqeeyey oo la soo baaday labadaa xildhibaanba Berbera loo soo naqeeyey. Joogno waxa weeyaan aqoon wuxuu ka gaaray heer jaamacadeed, hadday master noqoto, hadday PhD noqoto heernimo. Marka waxa weeyaan waanu idin soo dhaweynaynaa, codkaanu idin siinaynaa, kala hadli mayno, kolba meel carari mayno, qolba meel ugu ridi mayno, idinkaanu idin soo jeednaa. Nima kaa taageero oo yaal loo kala hadhin oo qof kastaba wixii uu kari karayo ha ku bixiyo. Madaasi hiil bay nooga baahan yihiin, hiilkaa u baahan yihiin waa dhallinyaronimo, waa haweenkii codkoodii awalba iyo goobjooga la ahaan jiray. Intaasina waxay naga xidhantoo keliya inaynu magaranaysaa kaadharka qaadanno oo arrintaa loo codeeyo si dhallinyartaasi ay mustaqbal wanaagsan u yeeshaan. Waxa weeyaan odayaasha ayaa ka shaqeeyey isku xidhka iyo midnimada iyo toosinta iyo tayeynta, iyaga oo diidan tafaraaruqa iyo kala fogaanshaha oo doonaya in ay helaan mar walba Axmed Xasan mid ah. Injineer Xiise iyo Abuukar, waxaan leeyahay waxaanu idiin haynaa qayd Maraykanka. Beesha Axmed Xasan waa beer ballaaran, halkaa xuduudkay ka degan tahay, halkaana guban bay ka degan tahay, beel loo baqayana ma aha. Keliya xuduuddeennaba aynu nimada wiilasheenna aynu ku taageerno. Salaadiin iyo barasaabka gobolka Saraar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay labadan musharax ay iskarab taagi doonaan. Halkan caawa jooga annagana nagu soo marti qaadeen oo idinku hambalyeenayn. Waxaan salaan iyo duco idin ka sidaa gobolladii galbeedka ee walaalaha ahaydeen. Haddaan si khaasa u sheego beelweyntii aad walaalahaydeen Sacad Muuse ayo aniga xildhibaanimada ugu horreeyo dhibaatada meesha taalla iyo hawsha adag ee taalla ayaan ogahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaano Xiise iyo Abuukarow, meeshaasi hawl adag baa taa. Waxaan halkan uga ducaynayaa musharaxiinta dhallinyarada injineer Xiise iyo Abuukar inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha culus ee ay turkoodu soo xuleen. Injineer Xiise Cabdillaahi Xiise iyo Abuukar Bile Isxaaq oo runtii labaduba laba aqoon yahaan oo runtii karti iyo aqoon iyo hufnaan iyo dhaqan iyo akhlaaq wanaag runtii lagu soo xulay ee dhammaan odayaashii iyo salaadintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii shirka ballaaran isugu tagtay ee beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ee lagu qabtay degmada Qoyta ee run ahaantii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Marka xigtana sanduuqa xumaha maalintaana xumaha doorashada haddii la yidhaah in loo soo baxo oo loo hiiliyo inamadaas oonu tacabkeenu khasaare maan ku dardaarayaa inamada horaa looga dardaan waxba odhan maayo waa laba aqoon yahaan. Halkan isugu nimi
ee aynu axmed xasan iyo gaashaanbuur dibadeed iyo gudoo u sheegayno ee aynu somalilan inteeda kale u sheegayno waxa weeyaan shaacinta labada musharax ee barakaysan ee dhalinyarada ah ee aqoonyahanka xirsi cabdulaahi xaaji xirsi odowa iyo aqoonyahan sare guddi fulineed xisbiga kulmiye aqoonyahan abibakar bile isxaaq seed aadan dhalinyarada aqoonyahan waa laba tiir adag ka soo jeeda axmed xasan iyo gaashaanbuur odayaashiisi iyo waxgaradkiisii halkan waa ku dhan yihiin markii halkan isugu yimid axmed xasan iyo gaashaanbuur aad moodaysay dadka qaar inay ka dhigayaan reer iminka baraarugay anigu waxaan leeyahay waar wasiir baa soo marteen oo caydid waa kii wasiir ku-xigeenka gaashaan dhiga ahaa cid daawud waa kii meerka ahaa waa ka halkan fadhiya maxamedo waa barasa ka kortaano socotaan ilaa muxuu ahaa wasiir iyo madaxweyne injineer xirsi cabdilaahi xirsi oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka saaxil iyo abubakar bil oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada berbera oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahadnaqeen dadkii kasoo qayb galay munaasibadani waxaynay taageerayaashooda ay ku baaqeen inay isdiiwaan geliyaan waxyaabahaas aan kasii qaadi doonana waxaa ka mid ah baahiyaha aasaasiga ah ee kow ka yihiin caafimaadka waxbarashada biyaha korontada iyo bilicda degmadaba intaasna waxa weeye waxqabadkan halkaa uga sii qaadi doono degmada berbera iyo dadweynaheedaba golaha wakiiladu shaqadooda ugu muhiimsana waxay tahay inay la xisaabtamaan oo ay dabagalaan golaha fulinta iyo golaha muxuu ahaa garsoorka mar walba waxaanu soo qaadnaa oo aanu ku celcelinaa dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel haddaba anu sannadka kan waxaan kow ka noqonayaa isbeddelka dalku u baahan yahay cabdirasaaq qaasim jaamac wararka telefishinka baddacas magaalada berbera daawadeel qodobada kale ilaahiyo hadda soo gaadhaya xarunta warqabadka telefishinka baddacasna waxaa ka mid a sidan ugu yaraan 110 qof ayaa lagu dilay halka tiro kalena ku dhawaameen weerar lagu qaaday dad beeraley oo ku sugnaa waqooyiga dalka nigeria sida laga soo xigtay xarunta qaramada midoobay warar hore oo ka soo baxay deegaanka ayaa lagu sheegay in ka badan 40 qof oo beeraley lagu dilay weerarka lagu qaaday beeraleyda oo ku hawlsanaa beer bariiska lagu beero oo ku dhow magaalada madguuri sida uu sheegay iska duwaha qaramada midoobe qaabilsan arrimaha bidaanimada nigeria edward edward ayaa sheegay in dib la saarna mooto ay weerarka ku qaadeen dadkan beeraleyda oo ku hawlsanaa goosashada bariiska xilli ay ku sugnaayeen bere ku yaala deegaanka shoobeer dhaca gobolka borno wuxuu ambaariyay dadkii weerarkan qaaday isla markaasna ku baaqay inaa cadaaladda la horkeeno kuwa weerarkan geystay wararka ayaa sheegaya in beeraleydan la xirxiray isla markaasna la gowracay ilaa hadda ma jirto cid sheegatay inay ka dambeysay weerarkan lagu qaaday dadka beeraleyda deegaanka weerarku ka dhacay waxaa ka howlgara ururka boko xaraam iyo ururo taabaxsan kooxda la magac baxday dowladda islaamiga galbeedka afrika intaasi waxaan ku soo afmeerinaa war waxaan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba idinkaynayad kala socoteen xarunta uu telefishinka baddacas ku leeyahay magaalada burco warka caawana waxay idinla socodsiinaya anigoo ah nuux maxamed cabdi tan iyo intaynu kulankan kulan xiga ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa annagoo isku dhan sidaas iyo fi amaanillah. shirkadda diyaaradaha ee air jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee jabuuti soo dhaweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo degganaansho ka helayso air jabuuti waxay ku leedahay adeega aanu ku bixinno qolka VIP da waxaa ka mid ah
goob xasiloon goob aad ka heli karto cuntooyinka fudud iyo sharaabka nooc kasto aad u baahan tahay goob telefishinka lagu daawado iyo internet xawaarihiisu sareeyo buni iyo kafajiin ayaad sidoo kale ka heli kartaa ganacsadiyo dalxiisayo dangaaran ninkiilo adeegaan kala go'ayn kaalay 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 oo guddoon ejibuuti soga goob xasiloon oo aad kaga nasan karto madax wareerka terminaalka goob uu qofka rakaabka ahay si fudud uga helo dab ama koronto uu ku jaajgaraysan karo taleefanka iyo kombyuutarka oo lagugu diyaariyey goobta hubinta ee madaarka waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso haddaba ha moogaanina inaad ku safartaan diyaaradaha shirkadda Aero Djibouti markasta iyo meel kasta wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda war saaxib maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyooday haa ku riyooday haa ku riyooday shirkadii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yiraahdo kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso kumaad riyoon ee waa run hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland tayo tayo waa Telesom hobe hey hobe hey hobe ya